inagoo teenniba u liidana haddaan cadho ilaahayna shaqaysanno. Kan laftiisu waa cadho ilaahay, haddaan cadho kalena shaqaysanno waa mashaakil. Dadku waxay sheegayaan hudheelo lagu tumanayo, la tumayo muusig laga tumayo, oo ummaddii isku dhex jirto intaasoo boqol oo qof ay isku dhex jiraan, ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda uu kala xisaabtamaya annaga weeye. Dadka meheradaha leh hadday xishoon waayeen, wallaahi billaahi tallaahi gacan baan wax kaga qabanayn, ka xishoon mayn, wallaahi inaanan ka xishoonin, laba xaalo midna uga xishoon mayn. In ragiyo hablahayagii yaryaraa dadkani kama imanin, siralaanka kama iman, hablahayagii yaraa iyo nimadayadii yaryaraa inta qol laysugu geeyo in muusig loo tumo ma dhacayso, wallaahi ma dhacayso. Mid kalena kaga xishoon mayno ummaddii oo la yidhi kala fogaada in qol yar inta laysugu xareeyo la yidhaah halka ku tunta la yidhaahdo ma dhacayso. Dadka aan xishoonin gacantaan wax kaga qabanayn, mana dhacayso in habeen dambe la yidhaah halkan muusig lagu tumayaa dhici mayso. annagaa ilaahay subxaanahu wa tacaala na weydiinaya, dadka suufahada waxa ay sameeyaan wayna wada camimaysaa, dembigeeda wayna wada camimaysaa. wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, in marna nala canaanto la yidhaahdo covid-19kii waxba laga qaban maayo, wasaaraddii caafimaadku shaqayn mayso, gobolkii iyo degmadii iyo maayarkii iyo barasaabka shaqayn maayaan, halkana inta boqol caruur iyo boqol inamaa iyo boqol haween laysugu carayo la yidhaaho ku tunto halka maantao dhan baryaha ruca, ma suuroobis, ma suuroobis. waxaanu haysanaa diinteena islaamka baynu haysanaa gobolkeennu diinta wixii fusuq ku keenaya wuu la dagaalamayaa. waxaa mamnuuca inaku waxaanu nala tiicayna inaynu geesna ka tugno ama aynu dhaar iska ciyaar. waxyaabihii jimcaha hudheel kamida magaalada ka dhacay waa mamnuuc, jimcad dambena laysku imanayo ciidanka booliiskuna waxay ku amran yihiin inay joojiyaan. haddii hudheelkaasi joojin waayena ruqsadaa lagala noqonaya. qolada wanaag farista iyo xumaareebisa waxaanu sheegaynaa inay meeshii caynkaasoo kale ah aynu soo gaarsiiyaan oo soo gudbiyaan. sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodi shirkad ku caan baxda, shaqaalo loo carbiyey howl wakhti cayiman ku idleeya Awood Construction Company. cajiib maaha, waa cajaayib. haddaad hayso cuud ka saar kirada ciilkeeda, alaacalka joogtada qoyska, ugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo foo, bangalo foo, plod, nusplod, masjid bakaar, iskuul sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casu marwada. maxaa faarad cudoon adeeg ku cuntama Awood Construction Company ku diyaar. waxaa cayrad alminium agab fanajar ku ciltir sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis aan walba leh u doona Awood Construction Company. alla yaa cize makiinada jaajir u codeeya cadad walba oo aad dalbato Awood Construction Company wuu kaale. laazim waa culays, gaadiid ku cilbax, halaga caawiyo iska rogo, ka dalba Awood Construction Company. aan ku caawiyo tilmaanta waxa uu ku yaallaa Awood Construction Company agagaarka ina abdinne maxdaarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhi taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda. dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayareyst Awood Construction Company. anigoo ah xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac oo xoog, waxaan leeyahay shirkadda ah laga dhisto guryaha sababto waa shirkadda quraan ku qanacay, kuwii aan soo maro dhan waxaan leeyahay quba kan qaata.